بسم الله الرحمن الرحيم وحان هلكن وتعسيينينا دادكي سومالياد كوشهيدي قرحي مانتك دعاي وزارة شغادة عرمها بلشادة خورتيادة وحان دادكي كوشهيدي كل قد إله أغبريينا إن هلاديو دينا السامر إيمان الله كسي إيغانا إلهي جندو دوسي معايو waxa kaloon laanahay inta ku dhaawacantay ilaahay iyagana caafimaad degdeg ah ha u siiyo si gaar ah waxaan tacsii halkan ugu diraya anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada xildhibaan ahaana wasiir ku xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xildhibaan saqar ibraahim abdullah wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin ilaahay ha idin dhib yaraayo isagana jannadii allah ka waraabiyo waxa kaloon dhammaan shacabka soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda soomaaliyeed ay ka go'an tahay sii wadidda la dagaalanka argagixisada dagaalka aan kula jirnana aanu joogsan doonin haddii ilaahay yaraahdo inta aan ka tirtirayno dhulkeenna oo dhan waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh